This is Sunset News, the voice for all. maalinta ay deegaanada khaatumo ee gobolada SSC u asteeyeen maalinta nadaafada ee 17 May ku beegeen ayaa hadaba waxa laga xusay magaalada Boocaame waxa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Naasir Soomaane iyada guud ahaan baa laga xusay deegaanada soo laasanaag iyo ceymanta nadaafada deegaanadani oo ku beegan 17 May ayaa waxaas la degmada Boocaame ee gobolka Sool laga xusay maalintaas ee shacweynaha ku dhaqan gudaha degmada Boocaame ee gobolka Sool oo garab ka helaya qaar ka mid ah gaadiidleyda deegaanka ayaa qashin ku gubay goob ka baxsan gudaha deegaanka oo lagu talagalay in lagu gubo qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka iyo ururada ka howlgala degmada Boocaame ayaa ku dheeraaday faa'iidada maalinta nadaafada deegaanada khaatumo u leedahay shacabka deegaankani maanta waa maalin xusuus mudan oo ah 18-kii May oo aan ka howlgalno degmada Boocaame waaxigeeda annagoo aruurinayna qashimada iyo waxyaalaha adigu xaafadaha nadaafada ay noo tahay 18-ka May maalinta nadaafada aan qabanno qashin aruurin waana ku howl jirnaa ilaa saaka ilaa xilligan waxaan ka shaqeynaynaa xaafadaha qaybaheeda kala degdegsan waana soo dhaweynaynaa saxaafadda Samsa TV iyo dhammaan saxaafadaha adduunka oo dhan waxaan ka codsanaynaa ummada dhalinyarada qurbajoogta ee reer Khaatumo inay nagu taageeraan maanta shaqadaan ahayno waxaan aad iyo aad u taageerayaa barnaamijka qashin aruurinta ee saaka hirti waa beri ka bilowday degmada Boocaame iyo dhammaanba arlada ama dhulka maamulka Khaatumo State of Somalia waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa uguna hambalyeynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida hooyooyinka abayaasha waxgaradka iyo culimadiinka dhalinyarada iyo ururada hooyooyinka sida quruxda iyo qiimaha iyo sharafta karaamada ee cisigale ay ka qayb qaateen iyagoo aan u kala hadin inay deegaankooda nadiifiyaan iskaga raaruriyaan qashinka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoogta reer Khaatumo in ayaguna taageeraan barnaamijka ololaha qashin aruurinta ee 18-ka May sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ama ku dhiirigelinayaa dhammaan ururada kale ee ka jira degmooyinka iyo gobollada maamulka Khaatumo State of Somalia sida ay hawshan u bilaabeen iyaguna annaguna aan uga balownay degmada Boocaame in iyaguna halkaasa nolol ka guraan maanta degmada Boocaame waxaa laga xusayaa maalinta qashinka adduunka ee ay u astaamaysay maamulka goboleedka Khaatumo State of Somalia maanta waxaanu kaloo ambaareynaa oo si daba anagu ka muugaysan oo diidan ka ambaareynaa maamulka Soomaaliya SNM ee ku soo duulay Khaatumo State of Somalia dhulkeeda haysta degmada magaalada madaxdi gobolka Sool ee laascaanood talaac wixii ka dhacay uu ka sameeyeyna la ogyahay wixii kale uu ka sameeyey meesha la yaado ee magaalada la yaado maanta u dambaysana uu gacanta ku dhigay maanta uu xusiyey qaranimadiisii Soomaaliya wuxuu ka go'ay kala goynta Soomaaliya iyo baabi'intii ummadda uu xusiyey wuxuu maanta ku xusay inuu ku qabsado degmooyin iyo dad nabada oo maamulo kale oo aan la socon inuu maamulka degmada Saaxdheer qabsaday ku duulay waxaanu cambaareynaa oo sheegaynaa inaanan kaga haraynin inta shaqsi bini aadan oo Soomaali oo Khaatumo isteeda u nool yahay waa 18-kii May 2014 haddaanu nahay degmada Boocaame maanta waxaanu diyaar garownay iyo deegaanka hoos yimaada maalinta qashinka adduunka taasoo ay u astaamaysay maamul goboleedka Khaatumo isteeda Soomaaliya inay u tahay maanta 18-kii May maalinta qashinka bay u astaamayeen inay tahay 18-kii May maalinta qashinka maamul goboleedka Khaatumo Sool Sanaag iyo Cayl waxay u diyaar garoobeen waxay u astaameeyeen inay tahay maalinta qashinka adduunka goobtaada taa wanaagsan aad u taagannahay waa goobta qashinka lagu rido hadda waxaad arkaysaan inaanu gubayno daawadii dhacday waxaad arkaysaan inaanu gubayno sharaabkii dhacay ayaanu gubaynaa musuxaarka dhacay dawada dhacday raashinka dhacay ayaanu maanta u diyaar garoobaynaa taasoo maamulka gobolka ay u diyaar garoobaysay 18-kii May inay tahay maalinta qashinka adduunka khusuusan maamulka gobolka Khaatumo Cabdi Naasir Yaasiin Cabdi Naasir Soomaane telefishinka caalamiga Sumsa TV Boocaame